munaasabada lagu soo bandhigayo tartanka dhaqanka Soomaaliyeed oo ka socota xarunta jaamacadda Bariga Afrika ee Boosaaso halkan ayay ka dhacaysa oo hoolka halkan waxa goob jooga xubno kala duwan oo aad loola xiriiray af Soomaaliga oo isugu jira abwaan yahanno suugaan yahamin rag iyo dumar bale qorayaal Soomaaliyeed iyo saxafiyiin wax ka garanaya luqadda Soomaaliga iyo sida ay isula xiriiraan dhaqanku waxa la soo bandhigay agab dhaqameed kala duwan waxa halkan laga tixiyay tiriyo gabayo kala duwan oo qaybtood la sababeeyay sababta ay muhiim ugu yihiin in halkan laga sheego oo la xiriirta dhaqanka waxa halkan iga muuqday dhalinyaro ku tartamaysa dhisidda aqal Soomaaliga iyo kala tilmaamida iyo wax ka sheegida agab dhaqameedka halkan lagu soo bandhigay khudbadaha laga jeediyay qayb ka mid ah ayaan idin soo gudbinaynaa oo barnaamijkan caawa aad ku daawanaysaan runtii waxa sharaf weyn noo ah xafladatan oo loogu talagalay sida ka muuqata boorka halkan ku yaalla in lagu dhiirigeliyo dadka leh mawhibada ama ilaahay hibada u siiyey inay wax curiyaan wax abuuraan wax soo saaraan in lagu dhiirigeliyo laguna tartamo hawshaas si qof kastaaba uu u muujiyo hibada ilaahay siiyey waxaan maqal jiray dadka qaar waxa ku yiri heesaha qaar baa xusuusnaa yacni hoodii ayaan iyo hibaa rag isku dhaaf yacni waa hoodo ilaahay waa hibo ilaahay in yacni qofku uu maskaxdiisa wax ka curiyo wax abuuro dadka wax gaarsiiyo haddii aynu kulligan wadamiin noqonno waxaan filaya inaan horumar ku jireen horumarka waxaa keenaya marka dadka qaar kood ay camqlayiin noqdaan oo soo saaraan waxyaaba badan ama haato cilmi cusub ahaato ama wax suugaan ha ahaato ama muxuu ahaa wax kalsoo ay abuuraan ba ha ahaatee ay soo saaraan taasaa lagu hormaraa hadalka ku dheerayn maayo waxaan idinku soo dhaweynaynaa hoolka doctor maxamed cabdiqaadir doctor cabdiqaadir maxamed cabdalla ee jaacadda bariga afrika xarunteeda boosaaso waxaa idin kala baxayaa idinka iyo guddiga hawsha waday baa idin kala baxaya insha allah si ay idinku sii faahfaahiyaan howlaha kaleto wasalaamu calaykum wa rahmatullahi wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu guddoomiye aadan wuxuu xusuusiyey oday weynoo malaha dhibaado lagu ogaa baa waxaa lagu yihi weligaa riwaayad ma gasha wuxuu yihi maba ka baxaa marka waa gidigan baa maba ka baxan ahayn waxaan rabaa markaan inaan barnaamijka soo u soconayo bilow ilaa dhammaad maanta laga bilaabo ilaa iyo maalinka barnaamijkan dhammaan doono sida uu u soconayo oo dhammaystiran aan ugu yeero sheekh aqooyahan aan horay ugu mahadceliyey oo aad maqlayseen baraan sheegayey marka labaadoo magaciisa ku celiyana waa arki doontaan sheekh maxamed faahiye ciise haleelo soo dhaweeyey weliga بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه أيها الحفل الكريم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مركة هراء waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay furitaanka kala dhaqameedka labaad ee jaamacadda Bariga Afrika. Waxaan rabaa hadal yar oo ilaa murti iyo madadaalo maanta inaan dhex gashado intaanan bilaabin soo dhaweynta iyo magacyada sheekh sheegitaankooda. Waagii aan barnaamijka bilaabaynay baqdin baana haysay oo waxaanu lahayn talow waxaan la wado hawshaan la wado diyaargarowgaan la wado see noqon doonaa marka sheekan soo xusuustay waxaana islahaa talow waxaani maba surtoobi karaan maba awoodi kartaane bal iska bilaaba muxuun baa dhici doone sheekada marka ay xusuustay waxay ahayd nin baa waxaa la yidhi qolu beenu sheegay meel fadhida wuxuu ku yidhi halkaa ma ujeedaan waxaa ka jirta sab sabta waynu naqaanaa
هذا وبنتي أي رقبة نضتك هي ماشي تشوقي لما أنتود أنت أكادن وصا السوق بسدن أيه هالمرة نقع يلا هذا ماشي هذا قرتي ماشي هذا سواد كودي مغلوه وشيله هذا وأصي بنتي سمية أيه شكيه ووحو يري طلو بنتي أن سمية ويا هذا صورهن نقطة هذا صورهن نقطة ويرموت مرك هذا ماشان أن تشوقنا حقيقة وحمرنا كم ضريه مرك أن بلابي إني وبرنامج كأستاذ فارح خير الله سيو يقدمي كحجين يقدون كتام عضة بقى عنه بلابي إني وحنا الله هيدو وحن وح مستحيلة مرك وحنا لا نهي إلهي بالرمي سبحانه وتعالى لك وحنا يا هيد بويالو صورهن نقطة أنت هذا كبحه برنامج كان وحن رواينا سلامة سونو دوية دمان مرتشرف تكسو غير كشي ويقول الرئيان مدحت الدولة اسم ماذا أبوان ماذا وأولي بالسيجارة عن روح السكرة أبوان كان وين قراجينا أحمد فارح علي إذا جاء رنتي وحان ربائنا أن آد وقوم مهد علينا أبوان أحمد فارح سيوه مشغولة وهو لبضل يالين شغوين بضلنا له أيانو كعسل نميل آدفو gudoomiyaha jaamacadduna aad buu ugu mahadsan yahay inuu casumaad uu fidiyay dr. Aadan Shaqdoon Cali wuuna naga aqbalay waliba waxyaabaha idin sheegay waxa kamid ah sida uu barnaamijka lagu heelanaa shalay ayuu gaalkacay ka soo degay halay darad gaarib uu ka soo raacay garow ayuu habeenimo soo galay isagoo aan xataa nasan ayuu shalay subax ka soo kicitimay isagoo halkan xalay ardaydii ku tartamaysay barnaamijka maareeyay tartankoodi goobjoog ka aha runtiina qayb libaax leh ayuu ka qaatay marka isaga iyo abwaanada kale baan wada celinay waxa soo dhaweeyna abwaan Cabdiqaadir Cabdishube abwaan Cabdullaahi Awad Awdgale abwaan Suufi Aw Cali abwaan Raage Maxamuud Bile abwaan Maxamuud Sheikh Saciid iyo abwaan Mursal Saciid Cali Waraabe iyo dhamaan abwaanada kale runtii madashaan ku sugan oo ay ka mid yihiin qoraaga Cabdirasaaq xiriiryaheena marka hore Cabdirasaaq Ismaaciil Haashi Ciro oo runtii ka mid ahaa ardaydii lagu bilaabay jaamacadda aad buu maatay runtii isaga laftigiisu waa dadka lagu marti qaaday barnaamijkan ugana yimi magaalada Nairobi kana madaxa xarunta cilmi baarista ee Jaamac Umar Ciise intaaba runtii waan u mahad celinaynaa waxaan u mahad celinaynaa dhamaan martida kale ee meeshan fadhida iyo aqoonyahanka aad bay dhamaantood u mahadsan yihiin waxa jooga Maxamed Faarax Ciise Gaashaan Cabdulqaadir Yuusuf Daahir maxaan ilaahdaa gudoomiyaha gobolka Yuusuf Maxamed Waciis Dhedo dhamaantood runtii aad bay u mahadsan yihiin waxaan aad ugu mahadcelinaynaa ganacsatada oo runtii nala joogo gudoomiyihii rugta ganacsiga barnaamijkan gudigii isku dubaridana qayb laba xal ka ahaa mar labaad ila soo dhaweeyay gudoomiyaha rugta ganacsiga Maxamed Caydiid Jaamac waxaan rabaa inaan sheego waxa la igu yeelay bal sidoo u socon doono iyo jadwalka qaabka noqon doono inaan sheego horta barnaamijkan lagu tartami doono waxa ugu xoog badan laba qaybo waxaan jeclahay inaan aad ila socotaan qaybta koowaad waxa weeye arday tartamaysay muddo 6 bilood ah oo la soo kala reebay oo tartankoodina xalay lagu qabtay hoolka Hotel Gaaciti abwaanaduna iyo garsoorayaashana dhamaanay joogeen idinkana insha Allah ta'ala qayb ka mid ah sabtida la idin soo bandhigi doona waxyaabaha akhriyeen iyo intay hawshu socotoba qaybtaas waa qaybta koowaad qaybta labaadna waxa weeye in la tartansiiyo kulliyadaha jaamacadda waxaad halkan ku soo marteen aqaladii iyo oodii hadda fardihii iyo arigii iyo geelina oo soo socda ogaada ha iyagana waa la fiirin doonaa oo waa la qiimeyn doonaa runtii martida intaa leeg barnaamijkii ka soo qayb gashay dhamaantood oo mahad celinaynaa waxaana ilaaweyn iyadana marar badan baa la yiri war maxaa haweenka loo ilaaway haweenka aad bay qayb libaax ka ahaayeenoo hoolka saa u quruxsan Cabdirasaaq Hadaaye aad buu sheegay haweenka unbaa ka dameeyey aad u mahadsan yihiin mar labaad ila soo dhaweeyey haweenka
حقيقة هول كديارن تيسا إذا قمت تجين يجا ساوى حرداي وحن كل صار دويني يا وسنو ما هاد علني يا الخطاب الماهر محمد موسى على أيان له ما عاد كم مجدي خطاب كذا وحدو جدان هذا جدال في رسان هل كان واحد كقرن الصومال وخريطة الصومالية أو سي عربي الله قري موجودان وانا كاس ملوش هذا مخريطة الصومالية مسوى قرال يا كلا صار كرا وقرال عربية حاجة إلى يا جهضبة حاجة محاكو قرن خريطة الصومالية أو كقرن صومالي تيم ككدم أي واحد جامن أي إنجنير المهندس الخطاط محمد موسى عليان الأدو ماتيه وحكي لي أنا رمتي أدان أنا ترين كان قبله كالدوانا رمتي قيبها كالدوان أقب ككاني هرتي أنا قرحي أدو ماتيه أنا رقود قلو محاني لهذا برنامج سوس عندنا ما أنت فرتان ككدم إن شاء الله تعالى وحا يقول حق دونا إن شاء الله تعالى قبل غابياشا شخصية دا قومي همسان هدي الله هدمه او انتا زيادة انوشي قدونا فارح بنين بوس وحا كوحيقا بحض العلومة دا ايا قيل دون تايقان ان شاء الله تعالى وحا قيل دون اسم دا وحا ايقان قادم دونا اقوان يهان دا او انقال تشوغو قراء اقوان يهان عبد الفتاح محمود دعالي عجب او اساقنا كلمات قادم دونا وحا كلو قادم دونا منظمة دا كوسر او ايكو هاد دونتو عاشو مشكاد ورهو دا هوينك وحانو كغرني مريم جدودة جناسة تذا واحد شوقة جناسة جدومية هربت جناسة محمد عيديد شامع وحكى له هذي الدونة إنجنير عمر حسين فقي إيوه عبد الرحمن ضيح وحكى له يجنا حكومة دك شوقة وزير ك دك هذا يجاديد كبدا إنك سعود الدارتي دولة ده وحكى هذي الدونة جدومية قبل ك يوسف محمد وعيس لذا أيها إنه شوقة سيدو كله وحنقول ده نمرك برامجتي لأنه كنت ألاقي لي عشر كأهل رأي وما أنت عن قانون ده نروح وياه طبعا رجع في سوماليا كل عي يهر كان كتشوجنا وحقان ده أبوان قراء عبد الرزاق اسماعيل العرة وحنقول ده إن شاء الله تعالى وقت فرن وقت جاء فرن وح قانون ده نا ديمان ككلية ده كلاه كلية الشريعة أو كهل الدانة عميد ككلية جامع محمد حسن إيوه عميد ككلية أخبار الشدة أما هرمود كأنه ما أنتوا ما عندي صومالية هرمود ككلية أخبار الشدة عبد الرزاق أحمد حسين سيدو كله وحن يسجل نسين دانة كلمة دي أنسوبيني أو إياه أنا ما أنت دتكو ملا هدي أنا ولا هين أنت هالك إيرك استغنو قف كستبقى الدولار بحنيا سوء أركو كلية وقرائق وين أحمد فارح علي إذا جاء أيها إستغانا مارك تي قادم دونا هدو الله يراهدو برنامج كوكو قريانا وحاوية مهمة دا قرالك يديه قلين تهال أبو رياشا وحاكلو إيادنا أن قادم دونا وقت فران وي مارك وحاوية قادم دونا هرمود يدا كلمة دا هرمود يدا كلية دا بي بي أدا أما كلية دا بي بي أدا sidoo kale waxa jira doona dhaxtaalo ay arday qaadan doonaan maalinta koowaad intaas ay ku dhamaan doonta si aan marka waqtiga aad ugu dheereyn maalinta kale sidoo kale waxa iyadana jira doonta isla intii waqti furan baa ku bilaabi doona maalinta labaad waxa ku xigi doona Soomaaliya burburki kadib faa'iidooyin faa'iido iyo khasaare waxa qaadan doona wasiir maxamed faarax ciise gaashaan waxa iyadana jira doona allah ku barakeeyo هذا النمذا أفكار الصومالي كراجع محمود بلا يا راجع بلا محمود أيه شو جا واحد شره كمان ما قلنا نقول دينته يمارس علوم هذا دينته يوضن يضع شيخ فؤاد محمود حاج نور أيه استجنا قادم دون هدي لهن هل كانوا ينكح خلدي من فيلا يا وقالي كدمة أمانت بري معها وقالي كدمة أمانت كبل عن دون أفرت صعنة دونا إلى تضاد في إن شاء الله waxa ku xigi doona maalinta jimcaha subaxii fasax baan noqon doonaa waa soo tukaneyna waxaanu soo imaaneyna galabnimada waxa ku bilaaban doona waqti furan oo laga hadlayo kaalinta haweenku leeyihiin bulshada Soomaaliyeed
oo haween badan ay ka hadli doonaan insha Allah ta'ala sidoo kale waxa laga hadli doonaa dhaqanka guurka Soomaaliyeed shalay iyo maanta waxa qaadan doona Abwaan Cabdiqaadir Cabdi Shube oo isna inoo jooga runtiina wax badan ku soo biirin doona Cabdiqaadir Cabdi Shube waxa ku xiga jadwalka oo iyadana kaalmaha suugaanta halka la dhex gelin doona suugaanyahanada inoo jooga oo kala duwan dhamaantood qayb ay ku leeyihiin wax reena soo kooba nasasha la geli doonaa waxa ku xigi doona qiimaha Soomaaliga oo mar labaad isagana aan siin doono Axmed Faarax Cali Idaaja iyo ninka la yiraahdo Abwaan Cabdullaahi Cawad Cawd Gale iyo abwaanada kale sida Suufi Aw Cali Abwaan Mursal dhammaantood way geli doonaan insha Allahu tacaala waxaan rabaa marka tafaasiisha jadwalka oo tafatirana dhammaan inta lagu casumay waxaan rajaynayaa inuu gaari doono haddana waxaan mar labaad ku soo dhawaynayaa ama aan ku soo xirayaa intii sharaxaad ahayd intaasaan ku soo ururinayaa hada wasallahu cala muxamed wacala aalihi wasaxbi ajmaciin aad iyo aad buu umahadsan yahay aad iyo aad buu umahadsan yahay sheekh maxamed ciise faahi ciise sidii koobnayd oo waqtiga u qaatay waxaan kaloo codsanayaa qofku markuu dhageysto ama meesha ku jiro ama xiisada uu isleeyahay waa danaynaya haddii iyadoo soo socdaa laga yaabo qofku markii laba la sheegay uu kuma jiraan iga dhaan marka ilaa iyo meesha ugu dambeysa la gaaro iyo abwaano kaloo badan waxaa loo leeyahay qayb qarsoon baa jirta waxyaalaha facebooka lagu qoro qaar baa la yaab la yaaba caruurtu way soo dirdiraan laakiin mararka qaarkood xigmo badan baan ku jirto maalin labaad baan facebook wax ku soo qoray wax degdeg ka waramaya laakiin macno badan ku jiraan wuxuu yiri nin ba xaaskiisu la hadlayo malaha way xanaaqsanayd oo text message ba u dirtay waxa wariyaha xaggee joogtaa doofaar iyo markaasi wuxuu ku yiri xabiibi markaasay tiri marka wuxuu yiri xabiibi ma garanaysaa dukaanka aad lahayd iga soo gad faraantii qurux badan baan ku arkay markaasay tiri haa xabiibi suu yiri timo jaraha ka soo horjeedaa ka jaranaya marka waxaa laga yaabaa iyadoo hawshii soo socoto timo jaraha ka soo horjeeda laga jaranayo inaad boodaan marka waxaan rabaa inaan u waco maskaxdii ka dambeysay barnaamijka sidaan markii hore u xusay waxa waa la isla qabtay laakiin mar walba qof iyo labaa leh waxaan rabaa inaan u waco ustaad halaabuur faarax biniin boos ila soo dhaweeya idinkuna بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم وقتك وقبن أوغيس وحن السلام يا دمان مدح ده هلك تشوكتا مامل كشام عدا أبوان ندا شرفتا بدن إيو دمان عد كستا هلك كسو غيب كشي قارهان أرددي ترتمي سي أموجي دادال آدوين وحير أو كوبن بان كسو كوبيا كلمة ديدا أو أح فكرة دا in la daryeelo mawaahibta ardayda ku qarsoon waxay bilaabatay 2012kii oo garowga lagu qabtay waxa ka qayb qaatay 27 arday waxa ka soo baxay 17 shaacir ama 17 gabya iyo dhowr arday oo cilmi baarista ku guuleystay ujeedada laga leeyahay waxay tahay in la soo saaro mawaahibta ku qarsoon ardayda jaamacadaha dhiganaya in la dhiirigeliyo dadka dhalinta yar ee hal abuurka leh oo la daryeelo shaqooyinka ay qabanayaan sidoo kale waxaa meesha ku jirta in la soo nooleeyo dhaqankeenii hidaha iyo dhaqanka saad u jeedaan halkaa ka wada muuqda oo aynaan u baahnayn inaynu dibadda wax ka soo dhoofsanno fadhiyadii gogoshii wixii oo dhan wada jeedaan waa wax aynu samaysanay oo laga tegay loona baahan yahay in la soo nooleeyo sidoo kale waxaan u baahanahay in jaamacadaha dhexdooda laga sameeyo jawi hal abuur ku salaysan oo ka baxsan diraasada la dhiganayo si loo sameeyo kala duwanaansho u dhexeeya jaamacadaha iyo dugsiyada hoose iyo dugsiyada dhexe waxaan doonayaa inaan in yar ka bixiyo tartankani wuxuu bilowday waxa la iclaamiyey 5tii bishii sanadkii hore 2015 arday badan baa ka qayb qaadatay
qaybta sida gaarka ah loogu tartamayay waxa ku soo baxay isreebkii ugu dambeeyay ama semi-finalka wax loo yaqaan shan lix iyo toban arday oo u qaybsana abwaano gabayo curiyay oo xalay xafladii ardadkii joogay ay arkeen waxay soo saareen cilmi baarayaal fara badan oo af carabi iyo af soomaali isugu jira sidoo kale waxaa ku jiray dad arday iyana ku tirsantay maqaalada iyagana dhammaantood xalay ayaynu aragnay oo waynu ka dhiragsannahay say ahaayeen iyo waxay soo qabteen waxaan kaloo halkan ka sheegayaa inay barnaamijkani uu yahay barnaamij sannadle ah oo jaamacaddu ay wadayso dhammaan la doonayo ardaydu inay ka wada qayb qaataan waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa maamulka jaamacadda oo barnaamijka noo ansixiyey iyo gaar ahaan ustaad faahiye oo runtii dadaal dheeraada bixiyey dadkan aad arkaysaan ee halka fadhiya isugu wada yeedhay aad baan ugu mahadcelinayaa waxaan kaloo aad ugu mahadcelinayaa ustaad cabdiraxmaan shiino oo aad noola shaqeeyey iyo qoraa cabdirasaaq cirro oo runtii maskax iyo hal abuur iyo wax badan soo kordhiyey waxaan leeyahay waxaan u hambalyeynayaa oo mar labaad u hambalyeynayaa oo aan ku faraxsanahay in ay soo baxaan lix iyo toban arday oo aad xalay arkayseen wax kale anigu ma dhahayo intaasaa annaga sharaf noogu filan intaasaa farxad noogu filan waxaana farayaa dhammaan dowladda iyo ganacsatada iyo dadka daneeya dhaqanka soomaalida iyo afkeennaba inay xoog saaraan sidii loo soo noolayn lahaa afkeennii hooyo iyo dhaqankeennii iyo sidii loo dhiirigelin lahaa dhallinyarada da'da yar ee hal abuur kale ee meelaha ku aasan aan cidina ogeyn intaasaan farayaa waana ku faraxsannahay barnaamijka soo noogu socdo wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu aniga oo quuska jooga aniga oo quuska jooga maansadii soomaalidu oo aan isleeyahay mustaqbal ma laha ayaan halkaan imid xalay baan dhallinyaro tartamaysa dhegaystay waxbaa iska key bedelay waxaan ogaaday inay jiraan meelo weli ay ka nooshahay oo ay maaragtay yacni iftiinkii weli baxayo waxaan odhan jiray waayahan oo dhan waddankii waxaa qaatay hees heesaa qaatay dad hees tirinaya aan u qaba inay gabiyayaan ama geeraar tirinayaan oo aan aqoon waxay tirinayaan waan deelqaaf ka ilaalinayno miisaankoodu jaban yahayo haddana loo sacabtumaayo ayaan maaragtay waayahan badatay anigoo haddaba quustaa ku jira halkaan imid xalay baan dhegaystay dhallinyaro waxbaa iska key bedelay baa ini waxaa iska key bedelayna waxa weeye maansada soomaalidu inay weli mustaqbal leedahay waxaa mawduucaygu ahaa qoraalka ahmiyaddiisa ayaa ku jirtay in qoraalku ahmiyad leeyahay waxaad ku ogaanaysaa wixii aan ku weynay qoraal la-aanta eeg qoraal la-aanta wixii aan ku weynay ayaa muuqda oo ah taariikh baanu weynay taariikhdeenna waxaan magan ugu nahay gaalo iyo caddaan iyo gumaysi waxa ay qoreen ayaa maanta marjici noo ah waxaan ku weynay culuum badan taariikh yani waxaan ku weynay af badan suugaan badan ayaanu ku weynay qoraal la-aanta culuum badan baan ku weynay oo ay ka mid tahay xidigiskaoo kale kismooyinkaas xidigiska oo haddii aad ku roon yahay wax badan soomaalida ugu filaa takhtarnimada barashada deegaanka goorta roobku da-aayo goorta la filaayo inay jiilaal noqoto abaarta dheere goortay so waxaasoo dhan raggii xidigiska yaqiinay inkastoo xoogaha yani superstition ama khuraafaadina ay ku jiraan haddana cilmiga xidigiska aad iyo aad bay ugu horreeyeen soomaalidu oo inta badan la aqoonsan yahay oo qoladan hawada saadaalisa aan kaga horreynay nin baa waxaa la yidhi masalan xidigaha hadday ximaro oo 28-kaa godadkaa uu maro oo la yihahda manaasisha ama godadka dayu ximaro ayay ka faalin jireen oo qofka dhasha iyo nin baa waxaa la yidhi wiil u dhashay oo nin suldaanu ahaayo wiil baa u dhashay niman baa loo yeedo waxaa la yidhi suldaankii wiil baa caawa u dhashay oo suldaan hebel sheegi maayo magaciise markaasuu yidhi inta cirka fiiriyo xidigihii isku soo min guuriyey ayuu yidhi alla cimri dheer ah
من أكثر ديا وحنا دقن ما ذوك قدرة مرجع مرجع آخر كنيك دقن نقول نقول بقول يا كتر بقول يا تمنى واجري مرجع وحوي وحي أنا حسود هدي أيشيل لها ين هدي أنقرا الله عن لحين وبالبال لها ين والقصة دوج لها أبصر ما لقى لبيس دواتك على قريبة لجوهم ببري واحد بدم بعد قري واحد بدم بعد كلوني واحد بعد ولا دابع عي واحد بعد نول كذي قرار كي أبصر ما لقى كذي بربر كي بعد عي واقوم بعضي قوم بعشرة وقت قانين واحد ويقف حن سنين ترى حوا صوره أنا ضي والقصة أنا ضي هل كي يسيبوا كل قري بان قبعة أنو ما أنت إيه صوت ترب بدن أو إنترنت كأيوه بوق بدن دي بدها لقي قرر ولي بقول بتشوك تأذ وبدن أو مركا يعني بوق تأتيه ذو ذا لقى ما حد لقى واحد لقى حد تأتيه ذو ذا حد هو اللي كان سوعة يا مركي للدقو ودي واسطة يعني واحد أنا دافته لكن حد إن واحد والبلا قرر أيه لون بهن أيه وذي على عرقت عرقت قرطه قبل دي عرقت عرقت قرطه برام بركة أيه واحد أي حصوصا تاعه ولي بيجي يا ريميزي إن لقى قرر على الخبا ما لقى على الخبا روفره بقولي يا أنا واحد قال لهم تي هك ما شاء الله وش يا هي حمد مركي اللي وكر يا عي بقولي يا لما تنع ترى ذود أو يا سي دراويش تاها عتكو ذي أو أنا لقرين ولي يعني كيف سوك عماشة هي اللي حدا الفايل أو قعنكو قرن أو سوى يا تاب من اللي وكر ويا كمبيوتر ما أنا لقونه مركا وحاسو داني والله ما يان دل قبشو وحان أبحسن وحي نافلين أو لمن تليان يو قال أو إنجليز يو بوكتي أي قادن تدين أو كوكيدين تدين لا يبرر يقولي يو جريه هذا يو كل ما هو بحصل أو واحد نقضي ملك القرآن كوا أدب مهم وياي عتاد واحد كتير مهم معها إنترنت واحد كتير مهم معها هذا يقول هردا تعبان يسوي واحد واتصل ما يعمله لكن واحد على القرطاء مهمة الكتابة ما هي ولا شيء قرطاء علم قيد العلم السيد والكتاب غيدها وهي وكواس ابو سؤال يا وحي وضح يا مركز ان روحي لي محا لو وحي لي يا وحا لو وحي لي يا ان هرت عرورت هذا اد كره هذا سو اد برتو او قلدك مركو قلدو ادم كو قسلينه او ان سيدي سو حلينه اد اسخدو ايا لا يا ربا وحا لا يا ربا مهرده دكامده ان لو قرو هذا كوبا قرا انجليزي باكو قرا عربي باكو قرا عربي وحبا كما قبلنا ايه كان لباد ويا لكن كواد معها انت عمرك كان كبحو وحان ربا انا حالة وحي قصو لعي تساليال عن بحيو وكو سابسا ما انسادة صومالي ده ايه مرتي ده او اه قبعي قو قبعي قدير هدي انا كولا يا مهمدو معها مهمد waxaa weeye gabayga hal qabsiga leh oo laga soo dhaxbaxo wax lagu maahmaaho baadida nin baa kula dayday daan ka badan oo kale hadii gabay dheer weeye dadku ma wada yaqaan intaas uu yaqaan marka waxa la rabaa gabaygu inuu gaaban yahay uu saad u dheerayn si loo xafidi karo hal mucaadna uu leeyahay wax laga soo bixi karo ay jiraan waxaan marka idin soo yani idin soo gudbinayaa تصار يعني يلي يا رجع جابن نللي هذا جهاد هل صعبان لا يا نمر ملي نللي أنت الجهاد عبد الجهاد بيان ماني واحد الجهاد واحد كور أنت ولحدا وسدات اللي لحدي واحد يور أنت بعدين سوى ما لي حالك حكي مراية تعرف في ذي وحد يقولوا لي ده على لحدا طبعا وعنان وجوابه وانا عي صدق بزوجته soomaalidu markii wax ka sheegaya uluulida alaalixida toban arigan soomaali ani buu ku tilmaamayaa fiirso ee aan aqoon kale hagta iyo inuu u soo jeedin isu taga abaabulo shir weyn aada kama reeba yaa naga shir badan lix iyo toban todoba iyo toban shir baanu marayna wax laga soo saaraan laba arko waa waa hore laak isu taga abaabulo shir weyn aada kama reeba arxan daran agoonteeda cuna hoosta ka abeeso ilaha islaam lagu mataal dulida aam jamaca aamiinta wuxuu yidhi
salaada uu joogayaa iyo salaada ay Allahu Akbar Allah reeb mal buu ku hayaa maskaxda Ilaahay kuma hayo Ilaahay ku Ilaahay Ilaahay Islaam ayuu mataal jamaa aaminta aragagu goorto ka tago cunaad wax haagan marka waan xan xan mira midan diinta wuxuu leeyahay kiyo weesaysanaya lugta midig buu dhaqayaa kaasi tol beere reeb mal maanta dadka rag baan u waay هذا ما أنت وس وأنا وس السنة يا وس اللي هو ولا كو من إيه بسلي أراب يدلال إن على الليا بس كتو جا كهر ما يعني سودا يلي ما يركز تو مرايا وأنا تو واحدة يا مريو مذوبي من إيه بسلي أراب يدلال إن على الليا إلا وبرا سيد الناس أمورا فرشة كو كو المية وحما أركتو السوق قبائل دير وكبر مير وحنا موجا وما أركتو سوق قبائل دير أقل كله سوق قل قد هيدا الوجه رابو لي وقال هذا قال وبلو قطع دير دب إن الله آسى الواحد يددك حابضة إسلا أمير هذا إفك مرة آخران الناس اللي قلوا أبال السيدة أنا بقوا إعلام إيه ما راح إيمان أبي كاوحوس يعني ترمان تأسوا بحي قبل ما كان ليش تصار ياسا وعن وعن أبي هايو قفل البهوس تبيحو كان يطول يوها كاس مركا أنت تكون داعي لهذا يعني أنا ليش يوحوها ساقو إلى قلع قهد عبد قهد وحن كذا كفى إذا نرى مدارنتا إن أي دليل يرضو أي لي ما دان هالأور كنا ديرهدان سيدا هذا أي جامعة بريق أفريقيا سميسي وهذا ينصب بحين لحية تمن أقويهان وحن كبرنا يا بلشة دمان تد إن يحل إسك سهران سيد عن دقن كيني سبنا عن هذه الجر أم المرين لهين ومتك استمان تو حيكون فانتا دقن كذا وحيكون فانتا وحا أي سمستين مجرتو عد أن يد وحن سميسان انت بدن تحقي لسا انت هدان لافو وانا فسدان انا كغفاي سولوا ريمود مدوا امنيغا intaano kale marna muxuu ahayday meel karo saakana waxa weeye waxay ii tahay subax iiga duwan subaxaha kale muxuu ahayday jira waa soo kacay dugsiga saraan soo maray xisad baan soo galay 54 daqiiqo halkaan imi waa jaamacaddii baan imi marka daqdaq iyo bogcad baa laygu haystaa iyo reer hebel baa kan yiri iyo meel baa layga calaamadsay midna male saaka waa fresh baan mar haddaan baadi waxbarashada aanu imi waxaan rabaa intaan inaan kaga faa'iidaysto waxaan jeclahay inaynu ka wada shaqayno amniga waxaan jeclahay in ciidanka muxuu ahayd ee amniga maamulka gobolka kan degmada iyo dowladdu aan nagala shaqaysaan amniga aynu ka wada shaqayno waxaan ogahay oo aan hadda hortiina ka ballan qaadayaa saddex arrimood oo kan ugu horreysa aad arki doontaan 14-ka bisha oo ah ballaarinta qaybtii ka artay garoonka waa xafladeeda la rabo inaad nala soo dhaweysaan ballaarinta biyaha gumko dekedii labadii dekedood oo ahayd muxuu ahayd mareero iyo ballaarintii dekedda boosood intaa keligayana ma ilaalin karo adinka la'aantiina muxuu ahayd ma jiri karto waxaanu rabnaa inaynu dadka soo dhaweyno dadka reer boosooda halka degan waxaa laga rabaa inay dhul bixiyaan qofna bilaash wax inoogu keeni maayo halka waa loo soo wada socdaa rag ambaasadara ah oo markii aynu soo dhaweyno aanu dhalooyinka keenno waxaa rabaa in dhul la bixiyo dadkoo dhan halkaa loo soo socdaa waa la degaya bowcadii qaaliga bilada ka dhacday dhulka 100 dhulka hal la dhigo kuwa la bixiyo waa la rabaa inta haddaan dhaafo ballanqaad kale baa halka ka sawiraya maalintii ugu dambeysa halkaa waxaan idhi waxaanu keenaynaa wadada solar waa keenay warsoo ma keenin okay waxa ii haray laba soolar ma bixin karo hal soolar maxaagaan u leexinaa mise xaggaan u leexinaa xagga jaamacadda okay taana waa ballan qaadnay xagga jaamacadda aan u leexinayna baryow barwaaqaati iyo baydi iyo khayre farxad iyo bishaaraati iyo lagu baraarki iyo gobollada barkoodaati iyo buriyo dheeraad
مبدئات تاي نروشنا بكسلنا بلشلنا صبرا كذا بوغا كغوري بسين كانو كوكا باني يبري يا سينب بندرغا سينب بوكا يل بلد الامين كم باركاي سام كم يال برشيلي كم امبرا ويلي كم يال بوخاريكا حديس باب البور راعي كم يال بلاغي نحو بابني كشيكي كم امبرو تكال سيني صبولا سيغداد كم بلداتا كم يال كبقر كم اللبوس شوكا كم بورفوشن كم يال بدوية كم بنا يالا كم وحبيرا كم بيا قورا كم كبال نوري كم بد ما حكم يال بحرية كم بذن لي كم كبير شي كم باب الحوز كم بضهوتي كم بغر لكم بيني تلي بني كنا نيسان كم كل سيح لكم من بيت قلية كم من بنا شفا كم ايال بذي عضا قلية كم من وحبك بيغا كم برشاية كم من بوري قلة كم من بدلو نمشا كم بواء كم ايا كم من بيوم سلطان كم برقيرة كم من بيشنية كم من برنا فولي كم بي ليس كم انبود لي كم انبناتيخ لي كم بان ليس كم ايال برعدة كم احوك كم انوحبو ما هي انتاسو كنو كالبهات بريو هايساي انتاسو كنو كالبهات بريو هايساي باقنا من غاتيو ما تشيرو بيرسونا لاي بسين كان مكو قواني يبري يا سينب بقدرغا سينب وخيال بلد الأمير أمير الأمير أمير وا وا هيلتي هيلتي وا هيلتي عني جاء وش هذا؟ يا عاتب شو؟ كان الواهير بقعد كع وعن سبق لقدر الواتشاف تارا وديا. أنا أنا. عزوز أنا. أنا جاني. شك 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 أنا ربحه. وعن جاني شك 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 واحد حتى الناس صار ضرر عليهم. حرمت على وش ويا؟ هل كسر صار؟ هل كسر صار؟ حرام. أو ليش؟ كنا وش كنا؟ ما ما. أنا واحد رواتي من كل وش كوز. وش؟ لا وش معنا؟ أنا كسي أنا هلا شو؟ أنا هلا شو؟ وحنا وش ويا؟ حرمك. بس بس. وحنا وعبد يا دوالك. هانتا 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 inta sayan daawadayaal kusoo gabagabeeyayna barnaamijkii koobnaa ee aad daawaneysay oo aad kala socoteen aan idiga soo tabineynay xarunta jaamacadda bariga afrika ee boosaaso oo la xiriiray bandhig dhaqameedka ka bilowday boosaaso oo socon doona saddex isho jaamacadda waraani iyo kooxda somali channel ee kusugan boosaaso idin leh nabadgelyo